السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا ما انت هدي الله يد موحى نكه اللي دونا ان تدبدا محي سوي ديان وان مالو والبكا هذا لنا وحال دهو وار ويب سايتس كم حالو قدسا ان هدي اربط مركينا دوغاتو ويب سايت كان وحي لغو دسي اما تكنولوجي اللي استعمالي وحا اوها جوجل كاسو قليسا كدن حكو قريسا built with وحال ده بحالك بيجيسا built with.com ايال دها وكادان ادي اركيسان wasoo qaadayna markay isagaan fureyna builtwith.com iminka tusaale ahaan waxaan gelinayna bbc.com ayaan gelinayna look up ayaan leenahay website kan wixii lagu dhisay markay ino soo baxaya waxaanu soo baxaya wuxuu u yahay wixii la isticmaalay iyo everything oo meesha lagu isticmaalay halkaas kaaga soo baxayaan wixii la isticmaalay oo dhan waa kuwaas hadii ka soo qaad aan ku eegno in tusaale ahaan kuwa kala badan baad ku eegi kartaa every website aad jeceshahay baad ku eegi kartaa website ka magaciisa soo qaadaysa marka soo qaado halkaas aad gelinaysa youtube ka kala aan eegno waxa lagu soo dhisay isagana youtube ka aan eegno en way yahay waa kan isna waxa uu isticmaalay built with wixii lagu dhisay hoos bay ku yaalaan waa kuwa xagga hoose ka soo baxaya xagga hoose inaga soo baxayaan waa idinka arkaya so hadii aad doonaysa website ka waxa lagu dhisay inaad ogaato halkaas ayaad ka soo saareysa iyo technology ga lagu dhisay waxaad kala eegi kartaa detailed technology profile millera da jira isna website ka keywords kiiso kala degelinaysa isna waad eegi doontaa waxa kala jira waxaad metadata profile relationship profile redirect profile kuwaas oo dhan waad eegi kartaa website ka intaad magaciisa markaad geliso oo kadib ama domain kiisa markaad geliso kadib so domain ka website ka umbad soo qaadi domain ka website ka markaad soo qaadi kadib waxaad gelinaysa halkan that is it inta marka geliso waxaad ku eegaysaa wax leeyahay aqoontiisi iyo wixii lagu dhisay markaas ayay ku soo baxaysaa oo markaas ayaad helaysaa information kiisi oo dhan en website kasta halkaas marka soo saareysa en marka waxaan rabaa kaliya waxaan sameynaa waxa weeyaan inaan wax badan barataan haddii hadhow lagu weydiiyo tusaale ahaan website kan maxaa la isticmaalay ma JavaScript iyo waxaa la isticmaalay PHP iyo HTML iyo kuwaas lagu dhisay mise waxaa lagu dhisay CMS khaliya sida WordPress iyo Joomla kuwa lagu dhisay inaad ogaan doonto tusaale ahaan iminka hadaan mid kale eegno oo waxaan eegina ka soo qaad Google kalaf sadii kartaa Google kalaf sadii kartaa waxaa lagu dhisay website kasta domain kiisuna ka gali casharkeena maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa salaam